ka hadlida koobka ugu weyn dhanka kubadda cagta ee mundiyaal waa koob aan weli lagu qorin magaca waddan ka soo jeeda qaaradda Afrika, tiyo ay jirto in xidigaha qaaradda madow ay taariikh weyn ku leeyihiin kubadda cagta caalamka, haddana ma aysan dhicin. Waxaynu muuqaalkan ku eegi doonaa shanta xidig ee ka soo jeeda qaaradda Afrika ee sameeyey taariikh aan inaba caadi ahayn. Kow, Samuel Eto'o. Malaha waa mid ka mid a magacyada ugu badan ee aad ku aragtay liiska xidigaha ugu waaweyn ee kubadda cagta Afrika. Waxa uu lahaa tiyo dabiici ah iyo xirfad aad u sarreysa, balse nasiib darro kuma uusan guulaysan xidiga adduunka. Eto'o waxa uu ahaa geesiga iyo micna u yeelaha kulamada koox iyo qaranba uu ka tirsan yahay, waxaana uu muuhibo u lahaa orod badan, farsamo, xariiftan joogto ah, dhaqaabidda kooxaha uu ku wajaho maadaama uu dhaliyaha golasha kooxdiisa ahaa. Laba jeer ayuu ku guulaystay koobka qaramada Afrika, saddex jeer ayuu gacmihiisa ku qaaday koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, isagoo dhammaystirayay saddexleyda Barcelona, kana garab ciyaaraya Lionel Messi iyo Ronaldinho. Waxaana Eto'o lagu tiriyaa mid ka mid a xidigaha ugu taariikhda weyn ee kubadda cagta qaaradda Afrika. Didier Drogba, isagu waa mid ka duwan Samuel Eto'o, aad ayuu u awood badnaa, waana mid diiradda saari jira keliya xagga hore ee kooxdiisa oo aan kala jeedo weerarka. Boom! Alla muxuu gool dhaliya Didier Drogba! Hal jeer ayuu kor u qaaday UEFA Champions League, oo nasiib aad u badan ayuu lahaa markaas. Afar jeer ayuu sidoo kale ku guulaystay koobka heerka sare ee England ee Premier League, taasoo ka yeeshay xidiga taariikhda ugu wanaagsan Chelsea sanadii 2012-kii. Drogba waa astaan ka mid ah kuwa khaaska ah ee looga daydo ciyaarista kubadda cagta iyo bini'aadamnimada marka la joogo qaaradda Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Saddex, George Weah. Waaw, ma laga yaabaa inaynu weyno xorriyaddeenna haddii aan ka hadalno wax quseeya noloshiisa, ileen isagu waa George Weah. Kaliya dadku waxay badi ku baraarugsan yihiin inuu yahay madaxweynaha waddanka Liberia, balse tiro yar oo dadka ka mid a ayaa xasuusata wiilnimadiisii. George Weah waa midka keliya ee ku guulaystay kubadda dahabka ah, waana kan abaarta abaalmarintaasi ka haystay dadyowga madowga ah ka saaray qarnigii hore, qaas ahaan sanadii 1995-tii. Waana samaynta wax ka duwan kuwii isaga ka horreeyey ee reer Afrika xidig ahaan. Laba jeer ayuu kor u qaaday koobka heerka sare ee Talyaaniga dhanka kooxaha waana Serie A, isagoo ka tirsanaa kooxda AC Milan. Si la mid ah, horyaalka Faransiiska ayuu kula guulaystay PSG, isagu waa haliyay dhanka goolalinta ah. Waxa uu ahaa xarfaan halis ah oo aad loo jeclaa xilligii uu xidiga ahaa. Kani waa madaxweynaha waddanka Liberia, George Weah. Albert Roger Mohmila. Marnaba ma awoodno inaan ilowno qoobka ciyaarkiisii calanka mar walba ee uu shaabadiisa ku talo gool. Isagu waa Cameroonese ay ku faani jireen dadyowga reer Afrika, waxaana uu dunida kubadda cagta kaga yaabsaday dhalinta goolasha iyo burburinta difaac walba uu ku wajahay koobkii adduunka ee 1990-kii. Waxaana uu xulkiisa ka saacidey inay gaaraan heerka uga sarreeya ee taariikhdooda ay ka gaareen koobka adduunka. Milla waa sirta guusha waddankiisa. Alberto Roger Mohmila waxa uu dunida ku waalay qoobka ciyaarkiisii calanka, kaasoo ugu dabaaldegi jiray goolashiisa. JJ Okaja. Marka aad ka hadlayso kubad sixir ah ama mucjiso ah, waa inaad qeexdaa magaca JJ Okaja, ninka reer Nigeria ee ku guulaystay koobka qaramada Afrika iyo ciyaarihii olombikada adduunka ee sanadii 1996-dii. Rekoorada uu diiwaanka ku haystana kalama mid aha Samuel Eto'o iyo Didier Drogba, balse waxa uu goosmaya xariiftan ku bahdilay kuwii ugu caansanaa ee kubadda cagta caalamka xilligiisa, waxaana loo yaqaanaa tixirowgii kubadda cagta qaaradda Afrika. Waxaa qaaradda Afrika
sidoo kale ay ku soo faantay xidiga badan oo cajiib ah sida Yaya Ture, Kanu iyo golahayii Masar Al-Hadari. Waxaana sanadihii dambe heerkaas ku sii socda xidigaha kasoo kala jeeda wadamada Senegal iyo Egypti ee kala Zedo Mane iyo Mohamed Salah, waana sida magacyada ay u kala horeeyaan. Haddaba daawade inoo sheeg xidigii ugu wanaagsanaa ee soo mara qaaradda madoobe Afrika. Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafinho. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.